لما أمانك كلا دون كهول كلا كلمة يا كعنت أقول لك أيه أضيال أسبوعين إلا صورة في كوسك نادك مدى حردرة كواس وحلي سيدو ماليسيا كوسو كلا يدك مدى عدادو وحنا مانت الكوسو حري سلك بوليس كدك مدى عدادو قدومي هادك مدى عدادو فارح ديري ورسمة يا حسين أضيالشان أيسن برشدة كم ترين لتعامل كخوارج تواهتم بوين وحنا وهم هاد عليه لما أمانك مانت سوق بتي إلى هاي أيام هذا سكله سبحانه وتعالى نصر تجليه أيضا عن دينك وضادن ضدنك لمن لبعتك لنا يسد إن منك أضياش أها ساك هل كان كهذا ليس نبض الوسو قبتي جعنت أمن جل الوسو جليه إلى هاي أيام وقوم هذا علينا حضنا تليها صديقة يدقمدو وهي كوريجين قبلك وصدي إن هل كان الوسو قد بيو إنت سواء إنت سبحان الله ربنا إنت سنا كدره وعرفنا إن شئنا كمام لدقم أهان يكديق أن أهان إن عد شباب وهذا هذا نقول الجرتاهي إن سجرين عد مركي هراء ودر سنة إن سجرين عد هذا هشيس نواك أنت إن سجرين شباب وعدو ذلك إيه ضدك إيه ديجان كأي عدو كويهين عد وهذا هذا نورا صوغ الشيء هراء ومجرته عد هذا وهذا نواك أنت مجرته يوم كا والله يا شا يقول روما لسنة يا أي ساكي مقالة صوغ لين أيضا كنا وصوغفتين ayadoo aan dadna nooga dhiban caadifad iyo dhibaatan ay sadexin haddana saldhiga ayay maartay ku xiran yihiin sidaas ayaana lagu sii wareejiyay sareeyo guuto xasan maxamed xasan jaamici taliyaha qaybta 22aad ee xoogga dalka ayaa xusay in hay'adaha amniga ay ku shaqada leh loo gudbiyay odayaashan si dambigooda loogu qaado waxa loo suura galay odayaashii ka baxay deegaanadan aaday nimanka khawaarista ah ee al-shabaab ee xar dheere tagay ee bariyahan oo dhan wada hadalka kula jiray in aan gacanta soo gelino soo qabano oo sharcigana insha Allah haddu Ilaahay idmo aan horgey doono haddu Allah idmo intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakaraya inay nimanka khawaarista ah ay wada hadal iyo la galaan waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday yaan lagu katsoomin yaan lagu ceebobin waxaan kala rabaa inaan ummada Soomaaliyeed oo bariyaha dhan ka naxsaneed nimankaas oo mooday inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqeynayaan in aan ayagana fariin halka uga dirno waxaan leenahay cid ay ku matalayaan ma jirto arintaasi wax weey been bay ahayd haddii ay maaratay dad ay matalayaan ay jirtana saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan diigu ku daadan laguma qabteen dadka ayaga ma taqaanaa farmuuqay ayaga ma taqaana dhibaatooda iyo wuxuuda diiday inay ma taqaana ay la soo dhex galaan ayaga naga la shaqeeyay waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada taliyaha saldhiga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo naga la shaqeeyay ayadoo dhig gudaadanin inaan barnaamijka ka shaqeyno oo aan dhameyno marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaale intii wanaag naga la shaqeeyay dhan waa mahadsan yihiin hadda gacan ammaan ay ku jiraan annaga gacanta ku hayna laakiin goobaha sharciyada ayaan geyn doonaa haddii Ilaahay idmo ku wareejin doonaa halkaasayna waxay aymado yihiin ay kula kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo dhinaca kale guddoomiyaha degmada cadaado ayaa xusay in faldambiyeed ay tahay baahinta wararka khawaarijta iyo in taageero loo muujiyo waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysan ah oo shabaab ku eedaysan ama shabaab ka yimid ama war shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin aan maaragtay la baahin karin inuusan shir jaraa'id magaalada ku dhex qaban karin guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tagay ka qabtay qaarkoodna aan u sheegno niri waxaas waa qaladi ka jooga aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas wax u nahay wariyaasha shaqadaas qabtayna haddii Allah ima baaritaan ku wadnaa waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas inay mamnuuc tahay madaxweynaha qaranku in war shabaab la baahiyo wuu mamnuucay dekreto ku mamnuuc maamulka meesha ugu sarreysay meesha ugu hooseysana amarkaas aan rabo inay ku shaqeeyaan qofka marka warkooda baahinaya iyo qofka maaragtay la kulmaya iyo qofka maaragtay sanbaatiyaha iyo maaragtay naxariista u haya dhamaantood waa isku mid waxay ku kala duwan yihiin ma jirto war shabaab deegaankeena laguma baahin karo inaad maaragtay qofkii soo dhuunta ama qofkii wax xun sameeyaba warkiisa maaragtay la baahiyo oo maaragtay loo kala dhuunto arintaas arin la aqbali karo ma ahan waxaan wariyaasha ugu sheegaynaa inay ka waantoobaan arintaasna faraha kala baxaan cali yare axmed xayle cumar fariinte iyo sugaal warsame oo ah saddexda oday ee la xiray ayaa dhammaadka bishii noofembar ee lasoo dhaafay ka goostay degmada baxdo ee gobolka galgaduud waxaana soo laabashadooda ay gacanta u galeen laamaha ammaanka
لما أمانك كلا دون كهول كلا كلمة دوك يا كعنتا كودة كي أضيال أسبوعين إلا صودا في كوسوك نادك مدى حرادير كواس وحالي سيدو ماليسيا كوسو كلاي دك مدى عدادو وحانا مانتا لغوسو حراي سلقة بوليس كا دك مدى عدادو قدومية دك مدى عدادو فارح ديريا ورسمي يا حسين أضياشان أي سنبلشادة كومة ترين لتعامل كخوارج تواه دنبي وين وحانا ومهد علي لما أمانك مانتا صوقبتي إلهي أيام هذا السكالة سبحانه وتعالى نصر تجليه أيضاً عن دينك وضادن ضدنك لمن لبعتك لنا يصدقين إن منك أضياش أها ساك هل كان كهذا ليس نبض الوسو قبتي جعنت أمني جن الوسو جليه إلهي أيانا وما تقلنا إن حضنا تليها صديقة يدقمدو وهي كوريجين قبلك وصدي إن هل كان الوسو قد بيو أنت سواء أنت سبحان الله رب أنت سينا كود ره وحربنا هنا شيئنا كمام لدقم أهان يكديقان أهان إنان عد شباب وذا هذا نوغول الجرتاهي إني سجرين عد مركي هوران ودرسانا إني سجرين عد هذا هشيس نوغاك إنت إني سجرين شباب وعدو دلك إيو ضدك إيو ديقانك أي عدو كويهين عد وذا هذا نوغلسوغ الشي هوري ومجرته عد هذا وذا هذا نوغاك إنت مجرته يمانك وذا ياشا يقول رومالي سنة أي ساكي مقالة صوغلين إذن كنا واسوغفتين أيضا أن دنا نوجد ديوان عادفاد يدباتنا أي صديقين حدنا سلجة أي مرتايكو إريهين سدا سيانا لغوسي ورجي سريا جوتو حسن محمد حسن جامعي تليها قيبتكو بلباتنا دي حوك تلك أي حسين إن هي لها مهنك يكو شغض عليه لوجد بي أضياش عن سيدن بيقوذ اللوغو قادو وحا نوصو رقلي أضياشي كبهاي ديغان ندان هذه نوعك خواريسته الشباب حردرتي بريها أنا أظن وهذا هذا الكل جري إن عنك أنت سو قلناه سو قبرناه وشرعنا إن شاء الله هدول هيدنا أنهر جيدون هدول هيدنا أنت بعدي واحد ربعنا فرحين ودرو ضدك أيهم جروه ويجرتو أما كم فكر يا إن نوعك خواريسته أي وهذا هذا إياه لقلا وعن لنا وقت كسوات الماضي وقت كسوات الماضي yaan lagu kadsoomin yaan lagu ceebobi waxaan kala rabaa inaan umada Soomaaliyeed oo bariyahan dhan ka naxsaneed nimankaas oo mooday inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqeynayaan in aan ayagana fariin halka uga dirno waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto arintaasi wax weeye been bay ahayd hadii ay maaratay dad ay matalayaan ay jirtana saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan diigu ku daadan laguma qabteen dadka ayaga ma taqaana farmuugay ayaga ma taqaana dhibaatooda iyo wuxuuda diiday inay ma taqaana ay la soo dhex galaan ayaga naga la shaqeeyay waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada taliya saldhiga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo naga la shaqeeyay ayadoo dhig gudaadanin inaan barnaamijka ka shaqeyno oo aan dhameyno marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaale intii waraag naga la shaqeeyay oo dhan waa mahadsan yihiin hadda gacan amaan ay ku jiraan anaga gacanta ku hayna laakiin goobaha sharciyada ayaan geyn doonaa haddii Ilaahay idinku wareejin doona halkaasayna waxay ay mudayeen ay kula kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo dhinaca kale gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa xusay in faldambiyeed ay tahay baahinta wararka khawaarijta iyo in taageero loo muujiyo waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysan ah oo shabaab ku eedaysan ama shabaab ka yimid ama war shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin aan maaragtay la baahin karin inuu sa shir jiraa magaalada ku dhex qaban karin guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tagay ka qabtay qaar koodna aan u sheegno niri waxaas waa qaladi ka jooga aad iyo aad ayaan maaragtay arintaas wax u nahay wariyasha shaqadaas qabtayna hadii Allah ima baaritaan ku wadna waxaan rabnaa inaan u sheegno arintaas inay mamnuuc tahay madaxweynaha qaranku in war shabaab la baahiyo wuu mamnuucay dikhiyato ku mamnuuc maamulka meesha ugu sareysay meesha ugu hooseysana amarkaas aan rabo inay ku shaqeeyaan qofka marka warkooda baahinaya iyo qofka maaragtay la kulmaya iyo qofka maaragtay sanbaatiyaha iyo maaragtay xarista u haya dhamaantood waa isku mid wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto war shabaab deegaankeena laguma baahin karo inaad maaragtay qofkii soo dhuuntaba ama qofkii wax xun sameeyaba warkiisa maaragtay la baahiyo oo maaragtay loo kala dhuunto arintaas arin la aqbali karo ma ahan waxaan wariyasha ugu sheegaynaa inay ka waantoobaan arintaasna faraha kala baxaan Cali Yare Axmed Xayle Cumar Faniinte iyo Sugaal Warsame oo ah saddexda oday ee la xiray ayaa dhamaadka bishii November ee la soo dhaafay ka goostay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaana soo laabashadooda ay gacanta u galeen laamaha amaanka
محمود عبد الدرشة وربا انت قرنك عدالة.